laba dhinac oo ka kala tirsan booliiska Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya ee Gorgor ayaa ku dagaalamay degmada Gureceel ee gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug, kuwaasi oo ku wada sugan degmadaasi. Isku dhacan u dhexeeya labadan ciidan ee booliiska iyo militariga Gorgor ka kala tirsan ayaa dhabaqa gumaca isku adeegsanayeen laga maqlay inta u dhexeysa saldhigga degmada Gureceel ilaa iyo meesha loo yaqaano Badar Kow oo isla degmada Gureceel ka tirsan. Sababta isku dhacan keentay ayaa lagu sheegay is-afahamu waa ka dhashay askar ka tirsan ciidamada militariga Gorgor oo ka mid noqday dad ay shalay xireen ciidamada booliiska, laguna eedeeyay inay qayb ka ahaayeen falal amni darro. Xubno ka tirsan ciidamada Gorgor oo arrintaasi ka carooday ayaa la sheegay inay gudaha u galeen degmada, kadibna ay bilaabeen rasaas ay sheegeen inay ku soo furanayeen dadkaasi ay ka xireen ciidamada booliiska. Ugu dambeenna is-rasaaseen ay dhexmartay labada dhinac, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaabac oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Hal askari ayaa la xaqiijiyay oo ka tirsan ciidamada Gorgor in iska hor imaadkaasi uu ku dhintay, halka mid kalena uu ku dhaawacmay kaasi oo loo qaaday mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Gureceel ee gobolka Galguduud. Labada ciidan ayaana la sheegay inay xilligan kala joogaan dhinaca saldhigga degmada Gureceel iyo sidoo kale agagaarka Badar Kow oo ku taalla isla degmada Gureceel ee gobolka Galguduud. Degmada Gureceel ayaa dhammaan ka nasatay dagaallo u dhexeeyay ciidamadii Ahlusunna ee halkaasi isaga baxay iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka Galmudug, kuwaasi oo dhaliyay dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaabac burburna u geystay xarumaha ganacsi ee ku yaalla isla magaaladaasi. Waxaana xilligan socda dadaallo kala duwan oo is-afahamu loogu gaariyo dagaalkan dhexmaray ciidamada Gorgor iyo kuwa booliiska Soomaaliya ee ku sugan Gureceel ee gobolka Galguduud. Cumar Guxur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.